أظن شعب وحوقن أيا كتاغن قول كأودل إما ملك سومالي لان كدي مركي كودي بشن جنايو ومدحوينها سومالي لان مصبيح عبدي صحيحي وإثيوبيا كوريتشي سلق عيدن إياد كدعي كسميستان حيبها قول كاد وكمي دا قوبها استراجيغا إردول كجمهورية دا فدراليغا سوماليا كوناتيات سنقعن كمهيم كأي قوريوين تدنيدو كل الله ميسو بنا بحي اللوغة سورتشو دا يسافقرد كابي أحمد يبيحيغا سومالي لان أيا كدعي ديغان دعا قول كاودل way kamid tahay boorama oo xarunta gobolka dadka dhigaya banaanbaxyada ayaa ku eedeeyay in musabbiixiin u gatay xeebaha gobolka aysan aqbali doonin heshiis walba oo ay galeen Addis Ababa ee Ethiopia oo ay ka soo horjeedaan boorama waxay dirtay fariin inay si cad u diidantahay waxa aysan raali ka ahayn iyadoo kuna iimaan damiceeda Ethiopia waxay si cad u sheegtay in deegaanka la siiyay uu yahay lug haye taas oo ay ku sifaysay goob muhiim ah oo ay saldhigan doonaan ciidamadeeda badda laakiin talaabadaas ayaa la kulmay sadid caalami ah mid gobolka iyo tan Soomaalida oo si buuxda isaga diiday doonista Addis Ababa awdal ma waxa ka oran doona kacdoonkii baloogaha deegaanada gobolka awdal ee Soomaaliland oo ay degan dad aaminsan ay ku dulmay yihiin maamulka ay wax ka dhisteen ayaa hadda u muuqday inay xamil la yihiin dhibaatooyinka uga imaanaya dhanka Hargeysa iyadoo bilihii ugu dambeeyay deegaanadaas ay ka soo baxayaan ifafaala ka dhana Soomaaliland wasiirra xukuumadeed oo diiday inay aqbalaan aragtida Hargeysa oo si cad dadkooda ugu sheegay inay qabaan tabasho xooggan isla markaana ka soo horjeestay in deegaanadooda dal kale la siiyo ama la soo dejiyay Ethiopia ayaa shaqada xukuumadda laga saaray tani waxa ay muujisay halka ay dhinacyadu kala joogaan ma ogtahay in Dr. Shafiic Aadan Dirir loo aqoonsaday dhaqtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ahna dhaqtarkii ugu horeeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka uu heeganku ugu yahay isbitaalka Shafiic ee magaalada Muqdisho qaar ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta ku qanacsanaa aragtida gooni goosadka Soomaaliland ee dadka deegaanada ka soo jeeda ayaa bilow ka hor sheegayaynaysan ka sii midahaan doonin Soomaaliland haddii aan la helin wax la wada leeyahay waxaana si weyn ay u qaateen arrinta la xiriirta doorashooyinka Soomaaliland ee dhammaadka sanadka soo wajahna shacabka deegaanada awdal ayaa sameeyay dhacdooyin u muuqda inay jawaab u yihiin culays siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee maamulada kala dambeeya ay ku hayeen dadkooda mar dhowra dadkan ayaa dhigay banaanbaxyo ka dhana Soomaaliland iyo inay doonayaan midnimo Soomaaliyeed inkastoo isku xiranka siyaasadda iyo saameynta ay deegaanada leeyihiin sawirro kala duwan laga haysto haddana mid la taaban karo waa in dhaqaaq kasta oo ku yimaada rabitaan bulsho lagu heli karo wadiiqo wanaagsan oo ay bulshadu ku wada qanacsan tahay taasoo sii hilaadinaysa doonista damacyada oo si siman u hirgala isku dayada socda waxay u muuqdaan dhaqaaq la mid ah kii dabayaaqadii 2022 ka bilowday laascaanood ee ka dhashay dilkii ugu dambeeyay ee taxanaha dilal joogta oo loo geysanayo 15 sano ee la soo dhaafay haldoorka bulshada deegaanada ee sii khaatumo kacdooyinka ku bilowday dibadbaxyo looga soo horjeeda Soomaaliland ayaa isku bedelay dagaal hubaysan kaasoo ugu dambeyn Soomaaliland si rasmi ah looga saaray gobolka Sool 25kii bisha Agoosto lana kulantay guuldaradii ugu weyneyd ee xagga militariga dadka deegaan inkastoo aysan isku juqraafi iyo cimilo ahayn deegaanka ay ku sugan yihiin iyo dadka deegaanada ee sii khaatumo haddana mid la hubo waa in rabitaanka bulshadu uu noqon karo waxa ugu weyn ee si rasmi ah u meel mara haddii looga shaqeeyo doonis rasmi ah dhaqaaqa dhismaha maamulka awdal state bilo koor siyaasiyiin isma dhaqan ganacsato aqoonyahanno iyo haldoor kale oo dibajooka deegaankooda waxay ku dhawaaqeen dhismaha maamul cusub oo ay ugu magac daran awdal state oo ay u sameeyeen deegaanada ay degan yihiin Soomaaliland waxay ugu yeeraneen ciidamadeeda kala baxda dhulkooda si horumarka dadkooda ay uga shaqeeyaan dhawaaqa haldoorka awdal ayay Soomaaliland kaga jawaabtay culays siyaasadeed iyo cagajugleyn waxayna xabsiga u taxaabtay maalmo kala dambeeya dhalinyaro iyo haldool kale oo joogay gudaha deegaanka madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirro ku magac tirsada gobolkaas ayay madaxtooyada Soomaaliland u dirtay boorama iyo deegaanada kale awdal si ay ugu yaraan biyo qabow ugu shubaan kicinta bulsho ee jira hadda mar kale waxaa soo baxaya saameynta xoogga leh ee ay yeelanayaan dadka deegaanka in Soomaaliland ay xoogga saartay inay raali gelisa Ethiopia iyo hoggaankeeda sare waxay ka dhigan tahay inay ka dheeraanayso saameyn uga timaada dhinaca awdal oo ay cabsi ka qabto inay dowladaha gobolku qayb ka noqon karaan dhaqaaqeeda hayeeshee heshiiska socolala galay Ethiopia ayaa noqon karin xal waara xilli ay weli tabasho xooggan qabaan dadka lahaanshiyaha deegaanka iska leh is-xasilaadda mid ka mid ah wasiirrada ka soo jeeday deegaanada heshiiska lagu galay oo weliba ahaa wasiirka difaaca ayaa ka dhigan fashil weyn oo siyaasadeed sidaas oo kale tani waxa ay muujisay in Jabuuti iyo bulshada uu saami qaybsigeeda wasiirkan huwana aysan raali ka ahayn dhammaan isku dayada dhanka Hargeysa ka socda ayna qayb ka noqon karaan hoggaaminta garab kale oo diidnaa kala hortaga meelmarinta heshiiskii la gaaray kowdii bishan ee Addis Ababa lagu saxeexay
sidaa soo kale in rabitaanka dadka deegaanka iyo qayb ka mid ah ismada deegaankaas aysan tagi karin dhulkooda Soomaaliland waxay u tahay waxan wanaagsanayn oo ay si baan ugu fashilmi doonto xilli madaxtooyada Soomaaliland ay dhamaan dhaqaaqyada kala hortagtay inay la dagaalanto si loo kala jabiyo bulshada deegaanka loogana hortago inay hal dan yeeshaan oo ay midoobaan taas oo la aaminsan yahay inay tahay qaybi oo xukun oo horey dadka deegaanada SSC qaatumo ay uga dagaalameen una diideen haddii aad ku nooshahay America, Europe, Canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega PC waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala EVC, Zelle, Sahal, iyo M-Pesa ballanteenu waa PC